kala wanaagsan ku soo dhowaada barnaamijkeenna hogaa dunida waan ka soo gudbinno warbixinada soomaalida iyo hogaa caalamka ee degel haysta. Xogtani waxaan ku soo gudbi doonaa carsoogal shiinaha oo gacdoomiyey Taiwan isagoo waddan kasta uu ka dhigay tallaabo milatari. Xogii ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbi doonaa dhaqdhaqaaqyada milatari ee Mareykanka iyo Shiinaha ee ka socda gobolka ee Pacific-ga. Khilaaf xoogani oo dib uga dhex abuurmay Faransiiska iyo Turkiga kadib markii Faransiisku uu ka cawday quwadda Turkiga ee sii kordhaysa qaaradda Afrika oo muuqata inay kala wareegayso degsimooyinkiisii hore iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wasaaradda Difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay inay aragtay 12 diyaaradood oo Shiinuhu leeyahay iyo 5 markab oo Shiinuhu leeyahay oo ku hareereysan Taiwan sabtidii, iyadoo Beijing ay ku socoto dhoolatuskeeda ciidan agagaarka jasiiradda. Wargeyska Global Times ee ka soo baxay Shiinaha ayaa soo bandhigay muuqaalka ee dhoolatuska militari ee Shiinaha oo si weyn ay uga dhex muuqdeen laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee cusub ee Shiinaha. Dhoolatuska ciidan ee ciidamada cirka ee Shiinaha ee gobolka Jilin ee waqooyi bari Shiinaha ayaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka Shiinaha ee ugu horumarsan uguna diyaarsan dagaalka ay ku jiraan J-60 iyo diyaaradaha qarsoodiga ah ee J-20 iyo diyaaradaha xamuulka ee Y-20, iyadoo khubaradu ay sheegeen in bandhigani uu ka tarjumayo awoodda labada diyaaradood iyo duulimaadyada ay u leeyihiin ilaalinta madax bannaanida ee Shiinaha. Diyaaradaha xamuulka qaada ee J-20 ee ciidamada cirka ee Shiinaha ayaa ku duuli kara meel kasta marka loo baahdo. Colonel Shan Chinki oo ah afhayeenka ciidamada cirka ee Shiinaha ayaa sheegay wareys uu siiyey wargeyska Global Times ee Shiinaha. Colonel Shengi ayaa soo bandhigay barnaamijkani ee diyaaradaha J-20S isagoo ku tilmaamay kadib markii ay soo galeen adeega 6 sano ka hor, J-20 waxay fuliyeen howlgallo habeen iyo maalin. Colonel Shan Chang ayaa sheegay in diyaaradahani ee J-20 ay gaari karaan daqiiqad kasta laga soo bilaabo Aasiya, Afrika, Yurub iyo badweynta ee Ocean. J-20 ayaa ku tagi kartaa xilliga loo baahan yahay. Colonel Shan Chang ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee J-20 ay dul mareen badda bari ee Shiinaha, badda koonfurta Shiinaha iyo marinbiyoodka Taiwan, taa oo muujinaysa awoodda ciidamada cirka ee BLA iyadoo ay booqanayaan Taiwan. Sharci dejiyaal Mareykan iyo saraakiil kale xiisadda ayaa gaadhay heerkii ugu sareeyay marinbiyoodka Taiwan tan iyo booqashada bisha Agoosto ee afhayeenka golaha kongareeska Mareykanka Nancy Pelosi, iyadoo Shiinuhu ay ka digtay in Mareykanka uu joojiyo taageerada uu siinayo madax bannaanida ee Taiwan. Mareykanka ayaa sii wada dhaqdhaqaaqiisa ee diblomaasiyadeed ee Taiwan. Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa Jimcihii sheegtay in booqashooyinka saraakiisha Mareykanka ay xoojin doonaan go'aanka jasiiradda ee ah inay isdifaacdo. Fiidnimadii Khamiistii, diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee Mareykanka iyadoo la shaacin waxay soo jiidatay qayb yar oo ka mid ah taageerayaasha soo dhaweeyey. Diyaaraddu waxay ahayd TCD afhayeenka ee kongareeska Mareykanka Nancy Pelosi 3 toddobaad ka hor, waxaana mar kale ay siday wafdi ballaadhan oo Mareykanka oo hogaaminayo Senator Marsha Blackburn, halkaasi oo ay kula kulmeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Waxayna si degdeg ugu dhaqaaqeen gudaha terminaalka ee garoonka diyaaradaha. Hadda waxaan tagnay Taiwan si fariin aan ugu dirno Beijing, naloma caga juglayn doono, Blackburn ayaa ku qoray Twitterka. Tallaabooyinka naxariista leh ee ay qaaday Mareykanku waxay xoojisay go'aanka Taiwan ee ah inay u diyaargarowdo inay isdifaacdo, ayay tiri madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen kulan rasmi ah oo ay la yeelatay sanatarada Mareykanka. Booqashada Pelosi horaantii ee Agoosto waxay kicisay falcelin cadhale oo ka timid Beijing, taas oo si degdeg ugu dhawaaqday dhoolatus military oo aan hore loo arag oo ku wareegsan jasiiradda Taiwan. Waxaa Taiwan ay ku bartilmaameedsatay tallaabooyin gantaal ah. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhaleecaysay hadallada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka dhan ahaa Turkiga iyo qaar ka mid ah dalal kale xilli uu booqday Algeria. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu ku baaqay dalalku inay ka hortagaan
wuxuu ku tilmaamay gumaysiga cusub ee qaaradda Afrika ee Faransiiska. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay bayaan u soo saaray Sabtidii in hadallada Macron ee ku wajahan dalkeena oo ay weheliyeen qaar ka mid ah dalal kale intii ugu guda jiray boqoshada Aljeeriya ay yihiin kuwo laga xumaado. Waa waxaan la aqbali karin in madaxweynaha Faransiiska Macron oo dhibaato kala kulmaya gumaysigii hore ee qaaradda Afrika, gaar ahaan Aljeeriya, uu isku dayayo inuu uga takhalluso sumcaddiisii hore isagoo eedeynaya dalalka kale ee annagu aan ka mid nahay, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa intaa ku dartay in Turkiga uu dhiirigelinayo saaxiibtinimada oo aan ahayn cadaawad, oo ay ka mid yihiin saaxiibada istaraatiijiyadeed ee midowga Afrika, isagoo horumariyay Turkigu xiriirka ula leeyahay Aljeeriya iyo dalalka kale ee Afrika maalinba maalinta ka dambeysa, xidhiirkani oo ku dhisan is-aaminaad iyo faa'iido wadaag oo ku socda hab is-ixtiraamaya rabitaanka wadamada midba midka kale. Wuxuu sheegay in haddii Faransiiska uu aaminsan yahay in qaaradda Afrika ay ka jiraan filcelin oo ka dhana, markaasi waxaa waajiba inay saxdo khaladaadkeeda ee Faransiiska oo ka timi gumaysigii hore.